kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin. Ku soo dhowaada qaybtii 12aad ee buugga sheeko-faneedda ah ee Saxarla ee uu qoray Faarax Maxamuud. Qaybta 12aad ee buugguna waxa ay ku bilaabmaysaa gurigii reer Qawaale waxa uu noqday mid ceeb iyo carqaladi ka dhacday. Kadib markii qadar dumarkii saaxiibadaheed ee la qaylayay qolkeedii ku celiyeen, raggii martida ahaa ee guriga ku qaylayayna mid waliba inta uu qaadkii intii u hadhay duubtay ayuu albaabka ka baxay. Dadkii dariska ahaa ee daarada tubnaa ayaa waxaa ku soo baxday qaasho dheer oo qolka dumarka ku jirtay, waxayna ku tiri, "Naa ordo guryihiina kala aada." Caruurtiinana dhiigga ka dul dhaqaajiya. Albaabka markii ay ka baxeenna waxaa albaabkii xidhay aw Muuse, kadibna handaraab qab ku siiyey. Dumarkii guriga laga saaray meel dheer ma teginay inta ay albaabka dibaddiisa istubeen ayaa xamxam iyo xam bilaabeen. Xareedo culjire oo ushii ay ku tukubaysay dhulka ku garaacaysa ayaa inta ay codkeedii kor u qaaday tiri, "Waxba yaan hoos loo xanshaashaqin, dadka xaafadan degan waa la rogayaaye." Waa la wadoogaa in gabadhaas yari ku baxaysa gacanta naagtaas cududaha weyle'e. Deedna haweenay meel dambe taagnayd oo tusbax rogaysa ayaa tidhi, "Xareedoy, arrinta gabadhaas yar hadda ka hor ayaad qadar duwanay isku seegtee oo aanu idinku kala jiidnay, maad iska daysid." Haweenay xaafadda ku cusub oo xaaladda Saxarli ku nooshahay muddo aan fogeyn maqashay ayaa dhinac ka soo booday oo tidhi, "Waxaan idin weydiiyey, miyaan gabadha yar qidi dhalin? Miyaanaysa lahayn ehel iyo qaraabo naagtan waalanka qabta?" Xareeda ayaa inta ay hadalkii mar kale ku soo noqotay haweenaydii u jawaabtay oo ku tidhi, "Xaggay ehel iyo qaraabo ku leedahay waa rajo ee tan sidaas u silcinaysa ayaa cid iyo ciirsi ugu dhow oo walaasheed dhashay, kii dhalayna cidla ayuu ku tuuray oo uga dhaqaaqayay." Haweenay da'dhexaad ah oo meel gees ah taagan ayaa tidhi, "Naa waxayba dadka qaarkood sheegayeen in kii dhalay maroodi ku xoog weyn yahay oo uu dhowr dumar ah xaggaas iyo waqooyiga ku qabo." Haweenay aad u da'weyn oo xareedo qoljiro dhinac taagan ayaa tidhi, "Anigu ma fahmin sababta inta ay nimanka Soomaalidu qaruur u dhalaan dhulka ugu daadiyaan kadibna uga dhaqaaqaan. Walee maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay ayay ka jawaabi doonaan." Xareeda ayaa inta ay xagga gurigeedii u sii tukubtay tidhi, "Ilaahay baa u maqan miskiinta, adduunkan dulmi iyo xaq darra ayaa lagu rogayaaye." Iyada oo markaas dadkii bannaanka tubnaasii kala dareerayaan ayaa qadar duwana wiilkeedii curad ee qaydiid Cawaale soo istaagay. Inta uu dareen galay ayuu yidhi, "Maxaa meesha ka dhacay?" Qawrala qabsiye oo ay dhowr jeer xaaladda Saxarla qadar duwanay isku afdhaafeen ayaa inta ay xagga gurigeedii u dhaqaaqday tidhi, "Weydii hooyada." Isagoo aan kelmad odhan ayuu ganjeeladii garaacay. Markii albaabkii laga furayna waxa uu arkay dhiigga daaradda wadhan. Kolkaas buu odaygii waardiyaha ahaa ee aw Muuse weydiiyey, "Adeer, maxaa meesha ka dhacay?" Inta aan odaygii weli u jawaabin ayaa kii qaruurta qadar ugu yaraa waa qiiltire oo kiilo lagu naanaysi jiraye oo meesha taagnaa inta uu soo booday yidhi, "Waa dhiiggii fadhi xun." Markaas buu qaydiid Cawaale ku yidhi, "Kiilo, war edeb melihida miyaanan mar hore kugu odhan inanta magaceeda ugu yeedh? Maxaase ku dhacay?" Inta uu dhiiggii oo uu ag taagnaa hoos u eegay ayuu ugu jawaabay, "Hooyaa dishay." Habeenkaas gurigii waxa uu noqday mugdi. Dhiiggii daaradda daadsanaa qidi kama maydhin, laydhkii daaraddana qidi ma daarin, dab iyo laydhtoonna madbaxa qidi kama shidin. Maqnaashiyaha Saxarli waxa uu gurigii ka dhigay geeri go'an laga kala guuray. Qadar duwanana sidii saaxiibadaheed qolka ugu xareeyeen kama ay soo bixin ilaa laga gaadhiyay 10 habeennimo oo ay sii dhoweynaysay mid ka mid ah haweenkii saaxiibadaheed ahaa. Qaar ka mid ah haweenkii saaxiibadaheed ahaa oo ka xumaaday dhibkay rajada u geysatay waxaa laga wariyay in ay yidhaahdeen, "Iska daa in ay qadar ka xumaato dhibkay u geysatay Saxarle." Habeenkaas ayayba ugu mirqaan weynayd. Waxa keliya oo ay ka cadhaysnay darbaaxadii Qawaale ku dhuftay waxayna ugu hanjabaysay in uu ka qoomamayn doono gacantii uu kula dhiiraday. Markay saaxiibadaheed sii dhoweynaysay ayaa qadar aragtay dhiiggii Saxarla oo weli daaradda daadsan oo qaarkiis xinjiroobay. Kolkaas bay saaxiibadaheed ku tidhi, "Naa iska ilaaliya dhiiggaas, yaanu dharka idinka wasakhayne." Iyadoo hadalka sii wadata ayay odaygii waardiyaha ahaa oo gidaar qiil la kuududa kana xun dulmiga gabadha yar ee miskiinta ah loo geystay ku tidhi, "Waraa Muuse, walaal asxaanay samee,
oo la xabaasha dhiiggeeda oo baaldigaas biyo ku soo shub oo iga dhaq. Inta uu sare joogsaday oo madaxa ruxay ayuu xaggii jikada u dhaqaaqay si uu baaldi uga soo qaato. Markii ay qadar haweenaydii ugu dambeysay kadinka ka saartay ayaa waxa ay ku leexatay qolkii dabeeco, waxaanay aragtay iyadoo weli filim hindi ah daawanaysa. Inta ay qolka albaabkiisii sii joogsatay ayay ku tiri, "Naayaahe, adiguna filim hindi ah daawashadiisa kama daashid miya?" Iyadoo qadar hadalka sii wadata ayay u sii raacisay, "Maxaase laga yeelayaa qaruurta quraacdoodii baritoole?" Dhinacna meegina inta ay filimkeedii sii daawatay ayay labada garab koro gundhisay. Waxa ay haddana qadar inanteedii dabeeco ku tiri, "Qaruurtu ma casheeyeen?" Waxa ay dabeeco hooyadeed ugu jawaabtay, "Heedha, anigu caruurtaada war uma haye." Albaabka ii dhaaf. Inta ay cabbaar iyada oo la yaaban sii eegtay ayay albaabka ka baxday iyada oo aan kelmad kale odhan. Qadar ayaa odaygii waardiyaha ahaa weydiisay, "Aw muuse, meesha qajiinka lagu iibiyo ma taqaan?" Waxa uu isagoo la yaaban waardiyihii ugu jawaabay, "Qadar, saacaddan meel furani ma jirto." Iyada oo aan kelmad odhan ayay labadii qol ee caruurtu hurday u dhaqaaqday. Mid ka mid ah ayay albaabkiisa istaagtay oo gudaha sii eegtay. Waxa ay aragtay caruurtii qaar ka mid ah oo dhulka jiifa oo ku gamay. Guriga qadar waxa uu qaab ku ahaa qol kasta waxa yaalay TV u gaar ah. Caruurtuna badanaaba sida ay TV-ga iyo cajalada u daawanayaan ayay dhulka ku gami jireen. Kadibna waxa sariirahooda geyn jirtay Saxarla oo ay mas-uuliyadeeda ahayd. Qadar oo qalaaqalaysa oo leh garan maayo waxa aan sameeyo ayaa qolkii caruurta ka soo baxday. Qadar oo ku dhaga hadlaysa malyuun ayaa tiri, "La xabaasha fadhi xun, haddii ay habeen keliya maqnaato sidaas ayay wax walba isugu qasmayaan. Kuwa aan dhalayna wax rajo ah oo ay leeyihiin ma jirto." Inta ay labada gacmood madaxa saartay oo qabaar fekertay ayay qolkeedii dib ugu noqotay iyada oo madaxa ruxaysa, kadibna hoosta ayay ka xidhatay qolkeedii. Cidina isma weydiin xaaladda Saxarla iyo odaygii reerka ku sugan yihiin. Ruuxa keliya ee aad uga warwaray markii loo sheegay waxa uu ahaa keenadiid, warwar iyo walaac ayuu seexo waayey. Waxa ay ahayd qofka keliya ee ay dad isugu dhowaayeen, waxaana uu dareemay in naftiisii qaybi maqan tahay. Goor ay abbaara 10 subaxnimo tahay ayay qadar duwana hurda ka soo toostay. Odaygii waardiyaha ahaa ayay weydiisay in ay ciyaalkii iskuulkii aadeen iyo in kale. Aw muuse oo hoos eegaya ayaa ugu jawaabay, "Qadar ma arkin cid albaabka ka baxday." Inta ay yara salba baxday ayay qolkii dabeeco ku oroday. Inta ay gu'ii ay huwanayd malyuun oo weli hurda ka xayoobisay ayay ku tiri, "Naan lagu xabaaliye, maxaa saacaddaas ku jiifiyey oo aad caruurta iskuulka ugu diri weyday?" Dabeeca ayaa inta ay naxdin cirka isku shareertay tiri, "Naga tag, caruurtaada anagu kulama dhaline." Inta ay qadar dib u koratay ayay ku tiri, "Naa awalba waan ku ogaa in aadan caruurna iskuul igu direyne, maxaad adigu iskuulkaagi u tagi weyday?" Malyuun waxa ay ahayd qof aad u camal xun oo qadar lafteedu lafaheeda uga baqdo. Kadibna inta ay go'eedii dib u huwatay ayay madaxa iyo mijaha martay iyada oo aanu jawaabin. Subaxdaas quraacdi ma cunin, iskuul cidima tegin, qadar cidda karin doontana laysma weydiin. Markii ay ciyaalkii hurdadii ka soo tooseen, waxa ay arkeen in aan dabbalashidin. Waxa kale oo ay arkeen in albaabkii hooyadood hoosta ka xidhan yahay. Kiilo ayaa dhowr jeer hooyadiis albaabka ku garaacay si ay quraac u siiso. Kadibna iyada oo aan albaabkii furin ayay u sheegtay in aan quraac jirin ee uu buuqa iyo qaylada kala tago. Kiilo waxa uu ahaa qaruurta qadar duwana dhashay wiilka ugu yar, ama sida Soomaalida qaarkeed u taqaano guri dambays. Markii ay Saxarli guriga qadar duwana timid, Kiilo waxa uu ahaa 2 jir markaas 4 ilkood soo baxeen: quudista, umayrista, xambaarista, seexinta iyo xanaanaynta. Kiilo waxaa markiiba mas-uuliyadiisa qaaday Saxarla. Waxa uu isku darsaday camal xumo, hunguri weyni iyo dagaal maalinba maalinta ka dambaysa oo da'diisu sii weynaata ka sii daraya. Aad ayuu cunto jeclaa, haddii waxa uu rabo degdeg loo siin waayana qartan iyo qayla ayuu isku dari jiray, mana aamusi jirin ilaa waxa uu doonayo la siiyo. Maadaama oo uu ku garaacsaday in Saxarli ahayd qofka keliya ee cuntada siisa, waxa uu ku qaadi jiray weerar isugu jira feedh, laad iyo qaniyo haddii ay cuntada hore u sii weydo. Haaraha dusheeda ku yaalay ee uu Kiilo u geystayna way ka badnaayeen kuwa ay cadar duwana u geysatay. Markii u kordhana jugta iyo nabarada uu u geysan jiray, Saxarli way ka weynaayeen kuwii hore.
inta uu qunto ama qaano uu saluugay wajiga kaga shubayna lama tirin karo. Waxa uu indhaha kaga tufi jiray qandhuuf. Edeb darrada uu kula dhaqmi jiray iyada oo aan la xisaabin karin. Waxa shay lama ilaawaan ah noqday oo deriska xaafadu ka sheekeyn jireen maalin inta uu ku xanaaqay iyada oo sii jeeda oo madbaxa weel ku meedhisa uu dhabarka kaga kaajay. Marka la isbarbardhiga dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka ay Saxarla ku hayeen qadar malyuun, dabeeco iyo kiilo dadka u warhayay waxa ay isku raaceen in tan kiilo ugu xumayd. Inkasta oo ay la faa'iido qara weynayd, cadar duwana aad ayay u qurux badnayd. Awalana waaba ka sii darnaa. Marka laga reebo kiilo inta kale ee ay dhashayba aad bay ugu ekaayeen waalidkood. Kiilo midab iyo qaab ahaanba uu kaga duwanaa walaalihiis. Waxa ayna darisku ku xaman jireen in ay qadar meel kale ka keentay ee aanu qawaala dhalin. Intii ay qadar qaadka inay qunto bilowdayna, waxa jirtay xamxam hoose oo lagu xaman jiray in masayrka ay dumar kale ku tuhmi jirtay qawaale ku kalliftay in ay mararka qaarkood suuqa geli jirtay oo saaxiibo rag ah oo u qarsoonay jireen. Inkasta oo qawaale laftiisu dareen ka qabay in kiilo caruurta kale ka duwan yahay, haddana kuma dhici karin in uu qadar arintaas kala hadlo qabsi uu ka qabay darteed in uu huriyad dab aanu damin karin. Xanta iyo hadalada cadcad ee aan dhegta looga leexan jirin ee kiilo ku saabsani aad ayaa qadar u dhibi jireen. Waxayna ku kala dhinteen oo ay isku xajareen dhowr haween ah oo ay qadar saaxiib ahaayeen. Kadib markii ay kula kaftameen, na qadar Ilaahay ka cabso, kan madow ee caloosha weyn qawaale ma dhaline xageed ka keentay. Dad badan oo qadar aqoon weyn u lahaa waxa ay aaminsanaayeen in ay ogaan ilmaha isaga joojisay kadib markuu hadalkii kiilo dhammaan waayey. Xaaladii gurigu way isku dhalaashay, qof kastaana si weyn ayuu tabay maqnaashiyaha Saxarla. Waxaa la dareemay wixii ay howlqaban jirtay oo dhan ee ay la maqnaatay. Goor ay abbaara salaadii duhur ku dhowdahay ayaa qadar duwana inta ay albaabkii qolkeedaysa soo taagtay odaygii waardiyaha ahaa u yaadhay oo weydiisay in uu arkay dirawalkii reerka oo loodhan jiray dalmar. Waxa uu odaygii waardiyaha ahaa u sheegay in uu baxay oo uu sheegayay dalmar in uu baabuurka baasiin ku soo shubayo. Inta ay qolkeedii dib ugu noqotay ayay tidhi marka uu soo istaago si degdeg ah igu soo sheeg. Aw Muuse oo indha fajac ka muuqda ku sii eegaya qadar ayaa ugu jawaabay waa yahay qadar. Markaas kadib dhowr jeer ayay albaabka soo joogsatay oo su'aaltii hore la mid ah weydiisay in darawalkii soo noqday iyo in kale. Dulqaadkii ay ku sugaysay darawalka ayaa yaraaday. Kadibna inta ay soo labisatay oo shandad weyn garabka soo suratay ayay waardiyihii u yeedhay oo ku tidhi aw Muuse, orod oo kursi qolka cuntada iga soo qaad. Kadibna waxa ay fariisatay meel u dhow xatabada qolkeeda hurdada. Qiyaastii saacad in ku dhow mar ay ka soo wareegtay ayaa darawalkii albaabka dibadda soo joogsaday oo hoonka soo yeedhiyey. Kadibna waardiyihii oo gambadh ku fadhiyey ayaa inta uu si degdeg ah u kacay ganjeeladii dhaqso gaadhiga uga furay. Qadar oo waardiyihii la hadlaysa ayaa tidhi sugsug, halkaaga joog ku dheh aniga ayaa soo baxaye. Kadibna qadar oo ay wejigeeda qaro ururtay ka muuqato ayaa inta ay darawalkii isa soo dhinac taagtay ku tidhi war horta heedhe, xaggeed maanta oo dhan ku maqnayd? Darawalkii ayaa ugu jawaabay qadar, ninkii boonada baansiinka saxiixi lahaa ayaa maqnaa, kaalinta baansiinkana fayl dheer ayaa loogu jiray. Inta ay shirka baabuurka isku tuurtay ayay tidhi war soco, markasta sheeko cusub ayaad keentaaye. Darawalkii ayaa weydiiyey xaggee ayaynu qabanaa qadar inta aynaan dhaqaaqin? Iyada oo muraayada gaadhiga isku eegaysa ayay ugu jawaabtay igee suuqa bakaaraha. Qiyaastii casarka iyo maqribka dhexdoodii ayaa qadar iyo darawalkii oo gabadh yar oo qiyaastii ilaa 16 jir ah oo darxumo weynina ka muuqato wadaa albaabka ka soo galeen. Kadibna waxa ay darawalkii iyo odaygii waardiyaha ahaa gaadhigii ka soo dejiyeen khudaar, hilib iyo adeeg badan oo ay suuqa ka soo iibiyeen.
dabeeco oo markaas daarada taagnayd ayaa inta ay sinaha qabsatay oo indhaha kala rogtay iyada oo gabadha qadar la socota huruufaysa tiri dib jiradanna xaggeedka keentay qadar ayaa inta ay xaggii gabadha yar eegtay tiri gabadhan waxa la yidhaahdaa naa magacaagii muxuu ahaa durba waan ilaawaye qod gaaban oo qabsiyey ka muuqata ayay hoos ugu tidhi daruuro dabeeco oo gabadhii ku jeesjeesaysa ayaa tidhi daruuro ah daruuro meekideema magac kale ayaa lagu waayey cadar duwane ayaa dabeeco ku tidhi naa gabadha hadda timid afkaaga ka leexi haddii aadan doonayn in aad shaqadii ay qaban lahayd adigu qabatid dabeeco ayaa cadar ugu jawaabtay aniga walee cunto aan kuu kariyo ayaadan iga sugin dabeeco oo hadalka sii wadata ayaa hooyadeed sii weydiisay oo hadda midda reer baadiyaha ah ma waxa aad suuqa uga soo qabatay in ay kuu shaqayso cadar ayaa ugu jawaabtay naa waxa ay sii shaqaynaysaa inta ay sagagaradii fadhixun ka soo laabanayso kadibna inta ay gabadhii qusbay jikadii la gashay ayay u sharaxday sidii ay wax u karin lahayd iyo wixii ay karin lahayd daawadayaal intaa waxaynu ku soo afmeeri doonaa qaybtii 12-aad ee buugga sheeko-faneedda ah ee saxarla ee uu qoray faarax maxamuud qaybtan qaybta xigta inta aynu isugu iman doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiiso leh.